هبر قدرنا معني دول بان سينينا ان لا بهو وكان هدا ددكي دبدمسك دغنا ما اركيسه مركي دول با لا سينا ليري غوديغا لغا ساراي حوادلها ديغلي مريفلها ديرتا ميشا دغناي اي مدلودكا اي عباريان براه بلشده اي ليهين هداي وحصوب بدامين ددكي دبدمسك انغو شلي ودا هل غمينا ما انت هبر قدر معنيه وحيده وحبنا للمر قيب صنايه لحظي واتن إيليين لول كعنقة بس هدقينا دولة دا إينا سينيسو هل كاسي وحال لقول لها لوشا يا غور با لقول لها لوشا يا أولي ليه هيدات كاقنا ميل بانكود دجيني نا نيو نمان كمامل قبل يبجيه دا ساعيبادا دا نالا قراع لما مليون دولار نقاضو كبيشي مفاهميسا حساب تماشا سي جوبتا هورتا الشركان ee markayse lagu qabanaayo magaalada Muqdisho waana shirkii ugu dambeeyay oo kala baxnaa marka ushi Saciid Cabdullaahi Dani wa budad gooni loo tumay laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aqli xumadiisi wuxuu ka qararaya doorasho dadban ayaa la qabtay si teendhadii afisiyooni uga badbaado hayeeshe Saciid Cabdullaahi Dani ayuu ka diiday doorasho qof iyo cod ah masajidka shahaadada u soo istaagay wuxuu yiri lagama qaban karo doorasho qof iyo cod iyadoo Puntland doorasho qof iyo cod gola deegan la dhisay waad ogeydeen Saciidani dadkii lagu kiciyay buuq oo dhan si uu dhameeyay maxaaratan tarihi isagayna soo noqday allahore marka maalin la iguma darin doorasho dadban baan galay adoo taagan ma ka yeelaya marka wixii naga dhaxeeyay 2022ka inaa tiraadi doorasho qof iyo cod baan aadaya dani isagana tiisi meel bay u taala maamul goboleedyada marka maxay doonayaan waxay doonayaan laba sano marka loogu daro oo iyaga iyo Xasan isku mar ay dhacaayaan laba sano ka horba sanad marka macnaheedu uu dhamaan rabo sanadka labaad intaan la gaarinba in ay shirar bilaabaan marka shirarku way bilaabanayaan ha bay dhawaa isugu imaadaan dhacaysa isla markii waxay soo jeedinayaan dawladda federaalka gudigii doorashada iyo macnaheedu aan isku dhafka aan isku darsanay iyo doorashada u diyaar garowday iyo communique la soo saaray iyo waxyaabaha dacarti Xasan Sheekh Maxamuud kicinayay wixii dhibaayay bilaabayaan danina xaq u taagayay oo soo juqaynaya siyaasiyiinti mucaaradka ku ahaa Xasan Sheekh oo qabiil walba leh oo damul jidid ka soo horjeeday iyaguna waxa weeye waa la soo dhaweynaya maamul goboleedadu way soo dhaweynayaan saamilayda siyaasadda ururada bulshada macnaheedu dadkii shalay u abaabulayay Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu soo dhaweynaya garowe iyo baydhabo shir mar lagu qabtay garowe mar lagu qabtay baydhabo magaaladaas la isugu tagay haye markaas doorashadii aan ka sheekaysano beesha caalamku waxaan fariin u direyna markaas macnaheedu in doorashadu la madleeyo waqtigeeda la sheego markaas macnaheedu waqtiga in la ridin inaan waqti lagu darin dalka dagaal in laga badbaadiyo markaas doorashada Soomaaliya kaltan bay ahay 4 sano marba la qabanaya saas bay dimuqraadiyadda noogu socotay wixii ku bilaabanay haddii ragaan haday joogaan Xasan Dawo u maahan meelaha haday ay joogaan haday rag u geysto uu ka badbaadi lahaa oo wuxuu rabo ka sameysan lahaa sida dastuurka uu rubrago u rubrago lahaa laakiin nimanka ugu adag ee hortaagan Saciidani marka laga reebo waa lafta gareen iyo Axmed Madobe waa si kala qabiil haddii loo dhigana markayse macnaheedu qorqor iyo guudlaawe walaw qorqor uu lafta gareen saaxiib la yahay hada laba nin oo hawiya waa laakiin ninkan daarood iyo ninkan digil iyo marifla ah dadka la doonayo in loo dhameeyana digil iyo marifla iyo daarood ay yihiin nimanka macnaheedu lafta dhuunta gashay u ah waa iyaga doraadna markii macnaheedu ay shirka iimaan kari waayeen iyagoo wada socda waa daaroodka iyo digil iyo mariflaha wada socda saas uu baaqday ayaan dhaweeyd markii shirka xamar waa lagu qabanaa lahay lafta gareen ay soo wakiisheen si kasto ay ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud laba sano marka uu ugu daro hadda oo isku mar ay dhacayaan isagii maamul goboleedadu ma waxa laga yeelayaa laba sano kaliya ku daray maya kala baxnaa waa idaacadda soo istaagaysa gadaashada soo istaagayna waxaa leedahay maamul goboleedada Soomaaliya 2026ka ayaa muddadoodu ay tahay dhaqaalaha hadda lama hayo waqtigu ma saamaxayo dagaal baa lagu jiraa Al-Shabaab qawaarij dhadhadha waxaas waa inuu akhriyaa u yiraahdaa 2026kan ku heshiinay in dalka hal mar doorasho uu galo wana iska cadahay haddii sidaas mar uu ku dhawaaqo in teendhadii la aadaayo marka wana wadkiisi tii uu ku dhiman lahaa waa tacabka meeshaas uu ku taagan yahay sidaasaa la isu gaadayaa aana la isuma shubaayo waxa weeye aad baa la isu gaadayaa
حسن الجلاف وطا نمن كما مامل غوبليدان اني كتقلسان بي دونيان اسغنا و دونيا انو كتقلسو دونايا حدي هل مر او كتقلسان هل سنه او سيو و هو دي ربا غلا دور شق في عقد حداي غلان او ماشي كسارو و هو لسو استاغي دونا صوماليا سوره غلما دور شاده ان لا قبطو 3 years ayaan u baahanahay markay ugu yartaa in lagu soo diyaariyo doorashada federaalka Soomaaliyeed dhaqaale lagu filan ma haysano deegaanada xor ma ahan dagaal aan ku jirnaa kana nahay kaas aan nahay sidaas aan nahay dastuurka waxa la furayaa dastuurka dalal cutub kale 16 cutub afra hadda macnaheedu uu marsado Soomaan cutub kale la furaa markaas oo soconaayo 6 bilood laba cutub laba cutub oo kala lix bilood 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 waa saddex sano hasan wadadaas uu ku socdaa saddexda sano haday sii dhamaatana lama oga doorasho in la gali doono xataa markaas waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo ilaa iyo doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo ana meesha joogay abadiyan inuu fadhiyo waa jiroonigi Ismaaciil Cumar Geeli nimankan markuu way fahamsan yihiin They have understood. Yalla gala yawa. Ebbe ufaan sayyi. Horta wa iyaarti uguddan baysay villa Somalia. Marka awadu wa la isrifaya. Guru ba lota shanaya. Wa ishidanta ya awu muqdisho villa Somalia. Wa iya hota yaladu wa ishidayi. Birritole haddiyla kulmana wa hadal bidikali ni mawa. Da da wa furnaisha ki bada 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 al qawarishti la latak alamu wa hasayna hayan. لكن كلا بحنا واشان إيه طبعا كمرك ومعلن تقديد كان عوض الله سيحان مايو بري الله سيحان مايو هبين دم الله سيحان مايو معلن تشان إيه طبعا أي تهين ومعلن تقديد كان بدن صوماليا بلا صوماليا وكلا بحنا حسن هذا مرك محيو ميسك صوصاري already شكانسي وغدا حسن كأدو جيدان مدح وينو أوكا لو مردق بو هبلو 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 ساسوا أي ساقي محيو وغدا هذا النار أنقول الله حولي هاي دستور كان إيه مريا إلا سواء سيئي إلا دقن قلية والدستور كي أوسى سمايستي وهذا ودمت الصومالي أن كجر مدحوين محمد عبد الله يفرماده وكدقي أو أي كدقي رئيس الوساري حسن علي قير رأي سياسيين تكلا مدحوين الشيخ شريف شيخ أحمد وكدقي ومد الصومالية فارح معلم وكدقي دتكور دن أي كدقي ومعني قرنا يدل كان دت يعني دمتي سيد معني يعني دل كان danti si dadka garanay wuxuu leeyahay ila qaada waayo maamul goboleedada ilaa hadda hambalya ma aysan dhihin waan diidnay ma aysan dhihin waan ogolaanay ma aysan dhihin kali ah waxa la hayaa maamulka Puntland Somaliland oo buda gooni loo tumay hadda maamulka Puntland oo cadeystay mowqifkiisa oo yiri no waxaan wax noo cuntama maaha waa in laga laataa wa kan isaga iyo beesha caalamka ee gurada isgaliyeen Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan rabaa inaan ku sheego يعني هذا هو ليه هاي صاهم بليه يعني دستور كان إلى قادة يجرى وحي كلهن دستور كما رتاها فرت الله بس أنا كده واق أما الله بس أنا كده واق أما كلات شن ما إنه هو ذي لو حرنا إنا حدودين لو حرنا إنا شن إلا بعدين ك accidents دارش أنجلينا ما بك قريبا سداسا وقرشيسن سيبا احمد مدوبي يا عبد العزيز لفتا جرين دغال كان وا لوو سو كلا ادكاداي واتن حسن كيي او تغي واتن حدنا رئيس الوزاري حمزه عبد البري او ديرسداي او يري هليله كرباشو احمد مدوبي ماشي هليغلا سارو كيينا waxay dhaaday ناو بقول وجيلينت حسن شيخ محمود وحان نوغا قير بدن احمد مدوبي انو ماشي نو سي جو واتي دارود كان اسك سوريين حمزه عبد البري اي دهن الضون حسن شيخ محمود أشقيات هاي قرفيقا كبيشي بهاش مركو علوس هاي سيد بودين ماهن هدين لك لا تقو حسن شيخ محمود كدونا يا الدقال دقال كان already ودياري already وكوب الله بي دقموينك مالو الدقال وكفري إنو الدقال فرود دوني يا حسن شيخ محمود مكو أتكان دونا نسوى لغا أتكان دونا نقول مقرن هاي I don't know تقال كوا سجاد لكن ماشان بري الله يسوكو ما إيمانين كلا بحنا بألو يمادي
United Nations كان حسن شيخ محمود ويو عريسيه مركو كو فشل مينا وحودوشا أصاري عبدي أردن هبر قدر وحو يري وسير كأرمها الدبادة فقي أيا ورقدان قري أنا أقول ما بقو جاي بل مدحويناها سمحات كنت الماميسا مدحوينا النهاية ماركيسة حفيز كتنا ماذا مدوبي هيجا قورانو هدنا مركو كو فشل مي توش استغفر الله أنا أقول مرنهن ها وسير كأرمها الدبادة قري وسير كأرمها الدبادة حفيز كيو أنك مركا لحرايو مركو ورقد وقرايو ما هو جميع ملحوينا أريمه الدبدة يا هوسي مدان سفاردة ما وسير كأريمه الدبدة مجعابة مسمى الحوينا مجعابة صفيق أريمه الدبدة بربوسل كسوجيدين توع سولي يا بروتوكول لكن يا مجعابة سفاردها تليها جودة عيد ما ضيا واحد تليها النساء مال ويراني ملحوينا ما هو ملقى ما آخر سنة عليه تليها حوج من الترجع مال ويراني ملحوينا ما هو ما آخر سنة إسا تليها أسلوبه يبريسك أيها مال ويراني مدحوينها موجة يا مجعابة تليها جود إذا ماذا قلب كسر ياوه ما هذا الإنجليز باع مايا وحسن شيخ محمود مركع حسن شيخ محمود ورقدي وقري قرا ماذا مدوبي ويري إجبحة مركو كفش المي لورورك كمسينينه وأنا كعبت جينا ما مل جبلات تاجيري إلى مكة ليري ودولة تصح تهذا لسمرين حارون لقفر أي واركي وحيري فقيا قرا مرك هبر جد وحي حنا عرضن ما يلا اسكلمك هبر جدتو معني حمان عرضن ما يلا قادنيس أوه فقيه مرك نومور أبقى لك نهاي تعلم كيار صوفيق ما هين فقيه أذو تاجم با حسن شيخ محمود أكون نبايا وحكولي جاي وسير كأري ما هدي بدا قري إن حفيز كقرب مدن مدرب الله حيره ما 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 هذاش بين بشيء جيس حسن وأذا قري ما محاول دي لاذا شريف مرك معارض أبقى هيد أفرتي سنو وحال هيد نمر أبجل دمولجيد وأيح ديرته وحبا أن ريبن نكد نهاي فقية وصادق ومتيت متيت ميا وي قلبك السقا وحان أم الله ينيا سفي عن أيان أفهم مقال هذا بيدبو فشل وين أياك نعي عيب وين باك النعلي تليها قيبت الحدمات نينك اللي يرادو جنرال حسن بيدبو وحالو ديري دقمد البردالي محابيس جوكته واسبارات ديكتاي محكمة دا انو كحيو محكمة دا وريبته ملتريا انو قيو ماشا لقصو محكمة دا ايو نمك إسبارات اللي تي الدولة دقعنتها كويس محارب عليها حالي شلي إنه بحياه حسن بيدبا شلي وبيحواه وحباء إجا خلدن ويري وحباء إجا سي ويري وطليه لما قيبة الحدمات أو فدرال الصوماليات من التريجة جنرال حسن بيدبا واتقانان أو قد شينين ديجي الإمر فلقة وقومية دمائل لنكسو جينا هذا هو حالي أن بحنو وحباء يقال دانو يري ما انتو دقاجي لكن مركو دقاجينا يي وحباء كوري شالي مركو باقنا يي وحال لسو حدلي ولسو حريري بحال اسكو حران في الصوماليا دم الجديد اي كشقيسي نمي دهان شريف حسن شيخ آدم اياوكو اصدري لعاقو اصدري وحالو سو مرسيين نمي دهان حسن بلاع وحل دبان ندي استيك بيدبا كمي دها وحال جنة بلاع كالي لما بلاع واي ديقل يمرف لأي قبان بلاع قد دولة دا فدرال كهد حل دبان كاه وآر عليه دا هنجري وحال ليدا دا عبدالله بلاع ايا ليدا دا ما هن كاس لكن حسن بلاع نمي دهان اجرة ومعارك لفتا قرين كميت كاها رقي الدورتي لفتا قرين كميت كاها حسن بيدبا اسكو قبيل بيهين اسكو جوفيهين حسن بلاغ نوا قعيرها شريف حسن شيخ آدم حسن بلاغ اي رقاسي ايه العقتي شريف حسن لو سو شريف حسن وسو مرسي محيطا اي العقتا اسي مرك هوبك قرنك صومالية رصاصة قرنك صومالية ان رقا دورك كجري هدا بردالك كدقال لماي اسبارادا لكتاين مقالادا لكا ساري
oo duurka ku go'doonsan rasaas la'aanta ay haysato in taliyahan qaybta rasaas lacag intuu qaato rasaas iyo hub uu ugu geeyo taasuu sugaya shalay u baaqday sirdoonka inuu khatar yahay kuu sheegaya waana laga war helay xasan baydhabo shalay markuu baaqday maxkamaddii waa la sugay xalaytoole uu baaqday waa la sugay jidka waa loo diyaariyey taliyihii dhammaa ee jidka soo maraaya si shabaab dhexda aan ugu gelin bardaale iyo baydhabo inta u dhaxaysa ciidamaha loo diyaariyey ee soo dhoweeya ilaan jeneraalkii dhammaa ee qaybta lixdamaad waa saakay maxkamaddii uu soo kaxeeyey waa uu soo baxay waa la gelbiyey kontaroolka bardaale albaabka bardaale markuu joogo waa la joojiyey waxaa lagu yiri dhagayso maxkamadda aawadid nagu soo wareeji askartan isbaarada dhigatay maleeshiyaadkan maxkamad ha saaraano ama adiga soomaan waan ku ixtiraamaynaa baabuurkaaga ma baarayno waa ku ognahay waxa wadid waa ku ognahay shaqada aad gashay in macnihii Shariif Xasan lacag uu ku soo dhiibay lacagtaasi lagu gubaayo degmadan iyo statekan maamulka lagu fashilinaayo meeshii la rabay inaad la dagaalantid xasan baydhabow waa ku ixtiraamaynaa kuma baarayno waxa wadidnu waan ognahay taliyihii dhammaa ee qaybtaa tahay amar buuxaan u leenahay wasiirka amniga dowladda Maryland ayaa ka soo celiyay kontaroolka bardaale today iska ma qaala irniyo waana ku sagootinaynaa wadada shabaab inaanay kugu gelin ilaa iyo meel la yiraahdo awdiinlaan la keenay awdiinla marka la keenay baydhabo aad la keligaa soco bax bax dulli baa tahay hadda ma fahmaysaa marka horta digli iyo mirifle gadaal bay ka soo qooyaan odayaashooda dadka la rabo aadan biig inay u aaraan dadka la rabo inay u aargooyaan suldaan sagaar mad eenow dadka la rabo cabaasiraaji inay u aargudaan dadka la rabo macnihii xasan soofi hudow oo hadda saraakiishii eritreya lagu dilay ka midka ah dadka la rabo inay u aargudaan dadka la rabo wiilasheenni meel walba ku dhibaataysan macallimeenteenna ciidamada iyo saraakiisheenna la rabo inay u gargaaraan oo macnihii meel walba lagu abiyuso lagu buuso yaa macnihii dadkii la rabay inay wax u noqdaan guryahooda dadku weerara la yiri waay maxaa u dhiman xasan baydhabo walaalayaal da'diisi ninkaasi 60 sano kama yara nebi maxamedna 63 sano ku dhintay ninka qori dab ah loo soo dhiibay waa ninkii la aaminay hadda ogow taliyihii dhammaa ee qaybta lixdamaad ugu ciidanka badan ugu awoodda culus qaybaha soomaaliya ka dhisan waa 5 puntland iyo somaliland marka laga reebo waa qaybta 21aad dhuusamareen bay fadhidaa waa qaybta 72aad jawhar bay ka hawlgashaa waa 12 abriil hal guutay ka kooban tahay damaayay fadhidaa waa qaybta 43aad jubbooyinka mailand bay fadhidaa qaybta lixdamaad waa qaybta ugu ciidanka badan waay soomaaliya today ninka lagu aaminay haddana dadkiisu dulma yihiin statekiisu dulman yahay deegaanadiisa ay gogo-an yihiin maantay haddii mooryaanta qabriyada la baxaysa lafaha bini aadamka sidii kuwii ajax macnihii raba inay hoteella ka dhistaan reer aakhiraadkii ka hurdi waayey kuwa boobaya ninka raba inuu maarkaysa u duleeyo wiilashiisii gabdhihiisii walaalihiisii deegaankiisii degmooyinkiisii matalaadiisii meesha uu ka soo geli lahaa dallacadda uu ka heli lahaa awood qaybsiga uu ka heli lahaa saamiga uu ka heli lahaa balka war digil iyo mirifle dhibkaasa haysta waayeeladooda soo qooyey ha laga shilinaa siinaysa ninkii la aaminay qaybta lixdamaad oo dhan lagu aaminay madaxweyne lafta gareen u aaminay guddoomiye aadan madoobe mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka intay ka tashadeen ninkana naloo soo magacaabo la yidhi oo lagu tabaayay dalkan iyo dadkan inuu samato bixinaayo xasan baydhabo sidaasuu noqday wuu idaawanayaa caawa meel uu soo istaaga male weji male wejigiisu waa u gubtay way ogyihiin xasan cabdiqaadir wasiirka arrimaha gudaha abdicasiis lafta gareen waa ninka amarka soo dhiibay bikaa sirdoon xooggan buu leeyahay aadan madoobe wuu ogyahay hadda aadan madoobe guddoomiyaha baarlamaanka iyo lafta gareen hadda dhow fila hargeysa markay fadhiyeen si deg deg ah in loo bedelay ka tashanayo xasan baydhabo qiyaanada uu sameeyey xasan baydhabo haddii maantay xasan baydhabo bardaale uu soo gaari lahaa waxaa hubaal ah
dowladda lafta gareen ma jiri lahayn ogaalkaydi waxa uu waday haddaa ogtihiin ma jiri lahayn aan ku dhahay ha dowladda dowladda digal iyo mariflaa hadda macnigu ku faanaayo iyo 77 xamar macnigu ku faamaysanayo ma aysan taagnaadeen ha way isku dhaxyaa ilahay today aracas wuu ogyahay cali wardheer wuu ogyahay gudoomiyaha degmada berdaale taliyaha daraawiishta wuu ogyahay taliyaha ma arkaysa macnihii balayska wuu ogyahay kulli kontaroolka berdaale iyaga ka soo celiyay waxaasaa dhacay idaacad idiin sheegaysa ma aragteen nimanka duurka ku jira oo qaarkood odayaal loo diray qaarkood isu soo dhiibay qaarka maqan macnihii tuugo oo dhan shalay laysaananahay inay been ahayd soo baxday tuugo oo dhan xataa hawiye ku jiro isbaaro dhiganaya oo xamar laga soo xawilay loo jeedo oo la rabo in lasoo afjaro berdaale oo nabad ah macnihii hadda tuulooyinka looga daba tegay masaajido habeen hore qoryo laga soo saaray masaajid ay qoryo geliyeen markay tuulooyinka looga daba tegay masaajidada hubka laga soo qaaday hadda macnihii berdaale inay soo bandhigayaan in kale ma ogyahay maamulka anaa ku xaqiijinaya laakiin ayuu rabay inuu soo nooleeyo suntaasuu rabay inuu soo nooleeyo wuxuu rabay dagaal sokeeye macnihii oo lagu burburiyo dowladdan damul jadiid loogu shaqaynayo inuu geysto islaam allow xasan baydhabo cimriga u dhiman maxay tahay maxay tahay xasan baydhabo aamin darada waxaan uu sameeyey wallaahi billaahi tallaahi ya lafta garen ya aadan madoobe macnihii intaan laifka soo gelin waxay ka tashanayeen xasan baydhabo tan uu dhigay amar buuxeena la siiyey ninkaasi in lasoo celiyo afka lagu dhufto bikaas dadka ayaa ka badan inuu dadka haligo doontaan ay wada saaran yihiin qoomkan oo dhan oo 30-40-20-15 milyan ah da keligiisi in la waayaa roon horta xasan baydhabo berdaale afkeeda laga soo celiyey shariif xasan uu u shaqeeyey wuxuu u shaqeeyey damuljadiid u shaqeeyey xasan sheekh maxamuud u shaqeeyey ma arkaysa in maamulka lagu burburiyo taliyihii dhammaa ee la rabay maamulka inuu ilaaliyo sidaasuu noqday waxaa ka hor yimaaday taliye maxamed dheere oo ah taliyaha guutada 8-aad ee taliska qaybta 6-aad oo berdaale ku sugan ayaa soo celiyey maanta kulligood way iska soo celiyeen tin cajiin ku dhex jirta oo kale usii beed haddana xilka laga qaadi rabo waa laga yaabaa in xilka laga qaado laakiin hadda taladaasaa taal marka digil iyo mirifle nasiib darraa ku dhacday nasiib darro ayaa ku dhacday aan dhihi karaa ilaahay ha noo gargaaro laakiin gargaar ma imaanayo ilaa iyo dadkan gadaal ay isugu noqdaan dad dhahaya meeshii aan deganaynaan gubaynaa nimayow sayid cali maa noqoteen idinku digil iyo miriflow sayid cali xaaskiisi iyo gurigii kulli waa gubanaa yiri idinku gurigiina maa gubanaysaan war dadku miirkii ma ka tegay maxaa isbedelay maxaa qaldamay maxaasi ah qodobkaasi waan fahmay waxaan rabaa inaan kuu sheego mukhtaar roobo cali abu mansuur oo ah wasiirka diinta iyo ooqaafta federaalka soomaaliyeed iyo nimay dhahaan cabduqaadir maxamed nuur jaamac oo isaguna ah wasiirka gaashaandhigga soomaaliya jagada in laga ritaal rabaa sidee looga ridanayaa waa loo kala warramay dhabarka laga kala taabtay damuljadiida dhabarka kala taabtay waxay ku dhaheen mid kasta madaxweynaan kaa dhigaynaa lafta gareenaan kugu bedelaynaa doorashadana waxaan ku qabanaynaa caasimada baraawe ee mailand isma oga anaa hadda kuu sheegaay robowna waxaa la yidhi madaxweynihii adaan kaa dhigaynaa ninka la yidhaahdo jaamacna waxaa la yidhi lafta gareen adaan kugu bedelaynaa doorashada xaggee lagu qaban magaalada baraawe caasimada caasimada doorashadii lagu qabtaana saxan adaa madaxweyne saxan noqonaya warka ma ku dhacay laakiin ujeeddada damuljadiid ay leedahay maxay tahay kuraasta inay ka ridato way og yihiin inaysan madaxweyne noqonaynin jaamac iyo lafta gareen jaamac iyo roobo way og yihiin way ka dharsan yihiin laakiin sooyaalka sida uu sheegaayo nimay dhahaan ma taqaanaa nimay dhahaan allahu mustacaan xuseen calolkuus oo digli mirifla u dhashay taliyaha sirdoonku ahaa farmaajo markuu joogay taliyaha sirdoonka meeshaan hadda sambaloolshe uu joogo ninka la yidhaahdo mahad salaadna uu soo maray yacnii faad yaasiin ninkii kaga horreeya waa xuseen calolkuus ama uurkuusa loo yaqaana maxay ku sameeyeen qolyihii nabad iyo nolol waxay ku dhaheen shariif xasan aan kugu bedelaynaa madaxweynaha steykan kaa dhigaynaa diyaarado ayaa waxaa loo soo saaray baabuurtan buruufiyada ah
bay dhab u yimaaday xafladda loo qabtay wasiirada loo soo diray halloo camiraa la yidhi xafladda wuxuu dhigtay musharaxnimo musharax markaad noqonaysid waa inaad iska dhigtaa soomaan kursiga ee maarkayse taliyaha niisa taliyihii niisa waa laga soo dhigtay xildhibaan qaran uu ahaa ogow hadda ma fahmaysaa xildhibaannimadan iska dhigaa la yidhi niyo madaxweynaaba noqon rabtaa ee maxaad ka rabtaa xildhibaannimo xildhibaannimadii wuu dhigay taliyihii niisa wuu dhigay madaxweyne muu noqday taliyihii niisa digilii mariflaan lahaa isagana uu ku raayey yaa la wareegay markii dambe ma digilii mirifla kale yacni jagadiina wuu dhumiyey omiyaddana uu ka dhumiyey isagana uu iska dhumiyey statekiina madaxweyne kama noqonin maantana jaga ma hayo xuseen calolkuus mise beenaan sheegayna adeerkeen xisaab xumaa ku dhacday now sidaa isi la mid ah marka mukhtaar roobow cali abu mansuur oo hadda maarkii xoolihii xajka lagu haysto oo ehlu sunna waljamaaca ay leeyihin ninkan macnihi wahaabi weeye nama ogola dagaal buu nagula jiraa xafladeena ma imaanayo ay ku hayaan oo taagtaag ay ku wadaan iyo cabdiqaadir maxamed nuur jaamac oo waraysigii daraa qariska xornimada ah macnihi dhulka la galay ayaan dhihi karaa waraysigaasaa dhulka la galay oo ciidamadii uu isku diray garaamkooda intuu cunay indhalabaqaa qarshoolnimo la soo istaagay yaa haddana maadaama ay ku ceeboobeen ceebtana ay ku sariibteen waxay doonayaan inay dhahaan madaxweynaan kaa dhigaynaa mid walba kadibna kuraasta wasiirnimada ay ka qaataan walaalayaal xisaabta horta meeshaasay maraysaa waxaa weeye annagu maarkaysa wixii jira inaan sheegno ayaa nalooga baahan yahay xaqu waa sidaasi waxaan rabaa ugu dambayntii magaalada helgen ceeleer meelay dhahaan de maanta waxaa lagu qabtay caleemasaarkii ugaaska xawaadle yacni waxaa laysu hayaa hirshabeelle xawaadle iyo xawaadle hiiraan state labadaasaa laysu hayaa sida dhaqanka u ahaabaa la marsiiyey dad fara badan baa isu yimaaday wixii dhacaya haddaba waad u jeedaan wayna diidanaayeen yuusuf dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle ah iyo ninka la yidhaahdo sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah ma ogolayn in ugaaska lagu caano shubo sababtu waa maxay beel walba inay tashato lama ogola waxaa la rabaa in gacanta lagu dhigo oo loo taliyo oo maarkaysa ugaas loo sameeyo la maamulo maarkaysa kii wadaniyada laga dareemayo macnihii aan saaxada siyaasadda soo gelin oo la tuqaantuqeeyo la turaantureeyo meesha laga saaro qofka soomaalinimada macnihii qof kasta oo macnihii wadaniyad laga dareemayo oo dhan lama ogola waxaa la rabaa in maarkaysa dabadhilifiin meesha la isugu keeno oo caanamadaadsiyaal ah waxba aan diidin qorshaha waa sidaas haddii ray aa ka qabtid studiya waxaan u malaynayaa dood waa ku siinayaa qofkii maarkaysa macnihii soo waxtama waan eegi doonaa maarkaysa macnihii studiya waa u furan yahay waana qaybin doonaa dooda haddii dadku ay doonayaan in maarkaysa ay ka hadlaan ra'yigooda dad waxaa jira qaarkood hadda soo waxtamay laakiin qofkii soo waxtamaan sugayna dad codad soo duubay intaba way jiraan walaalayaal waxaan rabnaa inaan sheegno oo kale maarkaysa facebookan caatada ah ee aan ka hadalno ayaa xataa la diidan yahay 24/7 fayrisaa lagu soo furayaa maantayba u darnay 4 jeer intaan lifeka soo galnay ayaa cod la waayay markhaati waa ka ahaydeen 4 times ayaa cod la waayay marka mutaxamil siyaasi ayaan soo dhoweynaynaa yuusuf adaa hadda qadka si toosa ugu jira maarkaysa shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka xasan iyo isgaadgaadka hadda isgaadgaadayaan maxaa kaaga baxaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu s m c iyo soomaalida dhegeysanays waan salaamayaa yuusufow maxaa codka muxuu u gaaban yahay maxaa qaldan telefoonku dhowow adoo raalli ah codka aad u gaabay inkaadi waa kugu soo celinaya there is a problem ciladaa jirta markaasi waxyar inkaadiya waxaan rabaa in yuusuf maarkayse aan ku celinno insha allahu tacaala si codka nadiifu u noqon karo laakiin sidaas sax ma ahan codku waa inuu dheeraadaa hallo yuusuf waxaan u malaynayaa wuu ku jiraa yuusuf mana maqlaysaa hallo yuusuf mana maqlaysaa
هذا اللي مغلى عنيها ما مغليش هذه هذا هو اللي مغلى يا yes go ahead okay okay و مركا سلام كدي مرك وهر صورت سياسة دا overview مركان سمايو حسن وحو كوحد قد بي دستورك إساقو مامول قولدي دي أو شرعيق أولها إنو أرنتا سكلتشتو كومو وحلينين وقضت كاغن أو أبراهن إن ميلا سارة إنتان دورشي إيو وحلق هدين مركا أقود بمركا إسقبتك مامول قولدي دي حسن أحمد مذوه هدان كسو قادو أحمد مذوه وايهي دنبي إساق إي حسن kala shaki siyaasadeed oo xoog leh baa dhaxayay kala shakiga waxa soo baxay marka cadeemaha rasmiga ah ee Xasan uu damacsan yahay oo Axmed Madow ka damacsan yahay waxaan xog ku helnay Xasan mar uu Kenya tagay waxa xunahay markay sa